maamulka magaalada oo dhan waanu siinay cabashada iyadaasi. Kii u dambeeyey aanu ku cabanaynay maayarkay shaqadiisa ahayd daraada u dambeysay waxa uu yidhi, kol haddaad cabasho cabateen lagama qaaday xashiishka halkaa, halkaasaa lagu shubayaa oo lagu daadinayaa, lagama qaadayo. Kanna waxba igama qaadi karo badhasaabku, kuwaasina waxba ima odhan karaan, waa shaqadaydii buuri. Nin shaqadayda igala hadli karaana ma jiro. Waxba caddaystayba ku takrifal xuquuqdii aadamaha, xuquuqdii bini aadanka, xashiishkiio intuu xaafad laga soo qaado xaafad kale lagu daadiyo. Demaanaan arag maayar maydhanana wuxuu ka haluu leeyahay haddii uu sharcigii isagu damcay inuu awood u sheegto dadka oo yidhaahdo kamaba daynayo waan ku shubayaa hantidii dadka iyo mustaqbalkoogi iyo caafimaadkii ubadka baabiiyo. Baabiin maayo aniga isaga magaalada iskugu iman. Dowladduna intayna waxba arrinkaasi dhicin ama dhibaato dhicin, ninkaasaana wada dhibaatada kowna ka ummadda ha ka qabato ha ka soo gaadho. Waa diyaarka iyo kaydkii biyuhu intuu jiro meesha. Ayarkana waanu u tagnay, waanu sharfinay, waxaanu nidhi war naga qaad gidaafada cabasha, aanu kuu geynay xafiiskaagay taalla. Haddaad cabashaba keenteen walaa bara saabbaan aniga waxba iga qaadayn, uun waxba i odhan karin, walaa ku kalaan waxba i odhanayn. Haddaan mashruuc qaadanay iyo haddaan naan qaadanba ma qaadaynu yidhi. Taasina awooddiisa maaha, maaha. Ummaddu mas-uul ka yahay. Ummadda aan u cabanaynen ee leenahay ee cabashada aan ka gudbinayno een gaarsiinayno dadweynaha iyo dowladda ayuu mas-uul ka yahay. Degmadu mas-uul ka yahay. Degmadii baa dhibaataybaa. Degmadii uu mas-uulka ka ahaa Maxamed Maydhane way dhibaatay. Hadduu maanta mas-uul yahay, shalay mas-uul ma uu ahayn. Wuu la yaabanaa kuwa mas-uulka. Sidii uu kuwa mas-uulka ahaa ula yaabanaa buu maanta samaynayaa Maxamed Maydhane. Anoo inaan ku dheeraada aanan jeclayn Maxamed Maydhane. Haddaanu annagu Itaal yaraanay, haddaanu Itaalaysanayna, haddaanu Itaalaysanayna, haddaanu iska qabanayna, baabuurna ma soo mari kara beertayda bartankeeda. Beertayda bartankeeda baabuur soo mari karaa ma jiro. Gidaafada mana la ii keeni maayo, halkuu ka keenuu ku cushiraya. Taasi waxay iga tahay damqashada ee qabuuraha walaalkay, hooyaday, aabbahay, cid walba ku jirto ee la gubayo. Waxaan ku gabagabaynayaa hala naga qaado gidaafada, haddaan la naga qaadayna annagaa iska qabanayna. Waxaan maayarkii muddo lix biloodaba maalin qura ma safarsa meesha. Waxa weeye meeshu xeradu way xiran tahay. Ciddii ilaa masriga nooga hayadeed wasaaradda arrimaha gudahna wax tallaaba kama qaadayna muddada lix biloodaba. Anaga mooshikii waa dhignay. Imka inaan isbedel ku samaynaa dunaan u xerada weli mooshikiina waxa ku jira proceska haddii lahay. Laakiin meesha subax walbaa nimaadna annagii shacab waa aniga cid xafiis furnay usoo shaqad kale meesha majirto. Meesha nin baska yeesha dunuduna ay siisay annagu si. Laakiin imika mooshi baa nimay inaan degdeg bedelaa doona cadaalad darra badan shaqalaan ummaddii aan loo shaqeyn intaba meeshu ka socda.